maamil moobta inda maal lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega idaaba adigu jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo hadaba maamil booqo xarumaha somtel ama dahab shiil si aad u hesho sim kaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo konton daqiiqo ku hadla masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maamil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121